kulan wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeye soomaaliya qodobada wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ethiobiya oo qorsho halisa ka wado xuduudda deegaanka soomaalida uu la wadaago dhammaanba dalweynaha soomaaliya iyo ciidamadii liyw booliska ah ee ku sugnaa xuduudda soomaaliya iyo weliba dawladda deegaanka soomaalida oo gebi ahaanba laga raray iyo ujeedka ciidamadaasi looga raray dhammaanba fadhiisimihii <imitant> iyo weliba deegaanadii ay kaga sugnaayeen xuduudda soomaaliya iyo weliba dawladda deegaanka soomaalida ayaa idiin soo gudbin doono iyadoo weliba in ka badan toban kun oo askari oo ka tirsan milateriga dalka ethoobiya gebiahaanba la geeyey xuduudda dawladda soomaaliya iyo weliba deegaanka soomaalidu ay wadaagaan wujeedka ethoobiya iyo qursho halisa oo halkaasi ka socdo oo toban iyo dhowrkii beriya ugu dambaysayba warbaahinta laga qarinayay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyadoo waliba sirdoonka waddanka ethoobiya haatan ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo weliba abaabul xooggan gobolka gado oo iyagu gebi ahaanba sheegay inaysan ka tirsanayn maamulka jubbaland sidoo kalena dowladda federaalka soomaaliya ay xirhiirka u jiraen haddaba muxuu yahay ethoobiya qurshaha halista ay ka wada dhammaanba gobolada xuduudda dhaca ee markaasi xuduuda sida gobolada ee gado bay bakool hiiraan iyo weliba sidoo kale gobolka galguduud oo dhammaantoodba markaasi ethoobiya ay ka leedahay een markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo dana siyaasadeed dowlada federaalka soomaaliya arintaasi warma ka haysaa ayadana warkeena ayay qeyb ka noqonondhedheantii etoobia ay ka waday gobolka sool anaag iyo cayn iyo wliba maamulka somalilan oo ayadana la sheegayo in ay isku bedeshay marxalad kale iyo dhammaanba mas-uuliyiintii ugu sareysay maamulka somalilan oo markaasi kusii qulqulaya magaalada jigjiga qwaafaaj warkaanu ka helyno xuduuda gobolka pay bokool iyo weliba sidoo kale hiiraan u la wadaago dowlada degaanka soomaalida ayaa lagu soo waramayaa in saaka subaxnimadii dadkaganku a kuwaaberiisteen kolonyo ee ka tirsan ciidamada militeriga dalka ethoobiya kuwaaso gebiaaamba isu fidiyey xuduudaamyaamaamihii ugu dambeysaba soo baxaysa in ciidamada nwboliska ay gebi ahaanba banaynayaan furimaha iyo wliba deegaanada ay kaga sugan yin waxaa la sheegay in ciidamo loo tababaray inay la dagaalamaan xooga t ee dhowaan nabada qaatay in ay markaasi bedeleen dhammaanba ciidamad bl ee kusugaagaamaraxuita ayaana daba joogtaha kadib markii dowlada deegaanka soomaalida ay maalmihii ugu dambeysayba qaadaysay tallaabooyin markaasi ee lagu soo dhoweynayo deegaanada deriska sida gobolada baybakol iyo hiiran oo markaasi ciidamada e boliska ay si mutadawacnimoa uga dagaalamaen gobladaasi dabcan dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa arintaasi la sheegay in ay lug ku leedahay isla markaana a xidhiir la samaysay abi axmed lagana cabsiqabay markaasi in ciidamada newboliska halkaasi tacdiyo iyo weliba dhibaatooyin ay u geysanayaan dadka shacabka waa sida ay ku aandacoonayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dawladda federaalkaee somalia si kastaba ethoobiya ayaa qursho halisa waxay gebiahaanba ka wadaa gobolada xuduudda dhaca iyadoo weliba ay soo baxayso in gobolo badan oo ka tirsan soomaaliya ay haatan ethoobiya qurshaysatay in ay ku darsato ddkuwaasi oo dadka degan ay markaasi etoobia haatan ay u hanqaltaagaan kadib markii ay ku guldareysteen dowlada federaalk soomaalia oo xuquuqdii iyo xaqdii ay ku lahayeen gebi ahaanba ay ka waayeen gobolada sida toosa haatan la sheegay in ay etoobia ula safa yi waaa ka mi gobolka gedo iyo wliba qaar kami maamulkakoonfur galbeed oo isaga laftrkiisa la sheegayo inetobianku ay si toos haakgsii qulquliartralrg

سيقول <applause> كان اي وقعات اثوبيا أَيَّ قلان قلوين وحلال اذا قارك بدمام القبل ذلك كواسي او ملايين لحقق اي كوسيون ايسو اني دمعي اذا يبولي باشر قوله اي اني daban waxaa jiro qorsho halisa oo haatan etoobia ay ka wado gobolka gado ai oo mmguabsaba akakusii qulqulanaraaiil iyo wlibasido kale masuliyiin sarsare oo katirsan militriga iyowlibasirdoonka wadankaetoia ku waashe oo shirar lalahaa masuliyiin katirsandowlada feeraalksomli iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka gado oo ayagu markaasi xidiir dhowlae maamulka amequaa gen ku yealan doono dhammaanba een isku socodka ganacsi ee ka dhexeeya dowlada deegaanka soomaalida iyo waliba sidoo kale soomaaliyada horta si kastaba ciidamada militeriga ee la geeyay dhammaanba xuduudaha soomaaliya ay la wadaagto dowlada deegaanka soomaalida ama dalka ethoobiya waxay u muuqataa in ay tahay mid markaasi looguleeyahay sidii askartan faraha badan ee markaasi loogu talagalay in lagula dagaalamo tb haatanna meel loo haynin in ay soomaaliya ay markaasi kasoo dhacsadaan xaqooda iyo wliba sidoo kaleeto mushaarkooda daa aqooda markaleha waxaweye in ciidamadan ay shacabka gumaadaan sidoo kale ay dhacaan w hantiy oo markaas soo gelaysa guqaaletlaga leeyahawaae soomaalia laga dhaadhiciyo in ciidamada si mutadawacnima e, ula dagaalamayaan ururka al-shabaab sidoo kaleetna ay rabaan soomaaliya in ay xor ka dhigaan sifa loo abuuro xasilooni siyaasadeed oo ka dhaltagudaa دلك سومالي لكن وجدكو انت سي واو كبلاري وحنو غين لو ما لنكار امر كاسي اهيد ما لنتا هوينكا ادونكا او لغو حسيي مغالا دا بايدابو وحال كاسي اسكو غصو بحي ايه بقلال كاترسان عيدن كميلتريغا كا دلك يثوبية امر كاسي هوينا كواسي أو هوانك الصوماليات في دنيان وين أدارن إسلام كان هالكاسي دقن حمو يقولي ب دقن أنا هين دقن كي الصوماليات هالكاسي كوسو بنيك وغيران إثيوبيان كو واحد كليهين ذلك الصومالي وحويه إن أيدت كان فسهاديان أو كلميان دقن كي تربية إسلام ك وغيران وحاء أيد نجرتو إن إثيوبيان كو هالكاسي كليهين قرشيال يقولي ب دنا جرعان سيأيو كل إرديان ذلك الصوماليات إهاتن هشين يا إسلام كان دولة ده إن هاتن أن عجب بدن كتاجنين yglelguamtiwgwixii ka horeeyey san sane kahor wxaageyn inetoobia qurshayaal iyo wliba danooyin waaweyn ay ka fushan jirtay gudaha dalkasomlsidoo kalena madaxda soomaaliyeed ee markaasi xukunka ku fadhida haday noqoto madaxiyo wliba mas-uuliyiinta sarsare in looga arimine imaanayeena maalin kasta magaalada adisababa ee xaruntaat laakiin anti sane ee lasoo dhaafay oo madaxweyne uu ahaa maxamed cabdulaahi farmaajo waa yaraatay galaangalka etoobia ay ku leedahayguda smlia marka laga reebo arimaha diblomaasiyadeed ee markaasi ka dhexeeyawadamada dariska iyo guudahaaacalasi kastabaa etoobia oo iyada laftirkeeda dhexdhexaadin ka waday dagaalka ka socda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool sidoo kalea dhinacyada iskusoo dhaweynsaayaa arint weji e, e, kale u yeesay waxaana haatala sheeg in garadadiiisimadi markaa a la kumeen qaar kamiarakiidoonwadtbi inhaaa ay ka shikn sida auwaaanb

ayaa la soo tabinaya dhanka kalena dwaaegank somaalid iyo waliba maamulka somalila ayaa iyaguna xidiidhkoodu waxa u noqday mid maraagawaabsia wana sababtaetlaleeya in aagsomaalid iyo maamulka somalila laga cabsi qababa inuu dagaal ka qarxo waana arinta markaaabi amed uu ciidamada faraha badan ee markaa militriga dalka etoobia loo keenay dhammaanba xuduudaha iyo deeganada marsomaliay la wadaagaegrqo

oo niw bolic oo markaasi la dagaalamaya gebi ahaanba deegaanada kale ama cidda weerarka ku soo qaada wa dwadda degaanka soomaalida inay dagaalo kula jirto eedawlada deegaanka urammada iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaanba ee qoomiyada canfarta oo iyadana aan ognahay in khasaare fara badan ay u geysteen dad shacab oo soomaaliya gudahaanba ethobiyaanku waxa ay so si toosa ula safan yihiin quumiyadaha canfarta marka laga reebo markaasi quumiyadda soomaalida oo iyagu ay ayyaw u arkaan inay yihiin dad iska soo galay waddanka sidoo kalena dhulkan uu ahaa dhul oromo axmaaro iyo waliba sidoo kale canfar ay lahayd xiligii hore ee markaasi soomaalidu ay halkan imaaneysa guud ahaan waxaad mooddaa qorshayaashan iyo arrimahan markaasi ay wadaan ethobiyaanku inay tahay arin markaasi looga golleeyey sidii soomaalida baalasha looga rafilcaa waxaana arrintaasi sababteeda leh oo dabada ka riixaya guddoomiya kuxigeenka xisbiga b b barwaaqo iyo weliba sidoo kaleeto n wasiirka maaliyada ee wadanka ethoobiya ee axmed shide wayawul aan la garanaynin danaha ay ka leeyihiin in gebyahaanba la waayo ciidamada liyw booliska ee sida gaarka u toobana islamarkaana difaacaya maalin iyo habeenba dadka shacabka ee soomaaliyeed meel ay ku dhaqan yihiinarintan dowlada federaalka soomaalia wax wara kama aysan soo saarin waxayna u muuqataa in dowlaa federaa soomaaliya laga dhaadhiciyey inay ciidamadan la dagaali doonaan ururka al-shabaab sidoo kalena aysan jirin wax qurshaa oo markaasi militariga dalka ethoobiya ay usoo gelayaan gudaha wadanka oma وحال مدينة أرين تن أي تاي أرين أي كمي ذي سيهين دولي ذا هدرس كا إسلام أركان الربو إن سوماليا أين سن واحد دولي ذا أين كتلانين وحنا قرشاها سيما المي وقودن بيسيبا كو ذي مغالي ذا مغدشو ودن كا إمارات كا عربتا وكو بحيني يوم ملايين لعقا إسلام أركان أكا سدي بقلال أما كمانان كو كاترسان ciidamada waddamada dariska oo iyagu calooshooda ushaqaystayaala kuwaasi oo danaha imaaraadka ka furin doono gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka soomaaliya waxaa la keena diyaarado drona iyo weliba diyaarado qumaati u kaca oo l rabo inay shacabka soomaaliyeed si haddii madaxa ay qaadaan gebiyahaanba halkaasi lagu toogto waxaa qayb kaa ciidamadaasi ciidamo calooshooda ushaqaystayaala oo ayagana markaasi dhibaatooyin kala duwan ku hayn doono shacabka soomaaliyeed haddii aysan madaxdu iska garanin nidaamka ka socdo